bishan markay ay kala baranto habeenka niska ay tahay waxaa dhacda arrin weyn arrin cajiib ah xagga rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala maxay tahay arrintaas wuxuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeenka bisha shacbaan ay kala barantoy nis noqoto habeenkaas allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa markuu daalacda kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood dembigooda waa saamaxaa ilaa 2 ruux mooye ruux mushrik ah oo ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey wixii ilaahay gooni u lahaa xaqii alla gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa oo keliyeelidiisa ah ninkii wadaajin galay oo ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey kaasi ilaahay marna u dembi dhaafi maayo waa tan qur-aanku tilmaamayo ina allaha laa yakfiru an yushraka bih alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro ilaahay khalqigiisa waxa uu goonida ah inaad u leexiso waa dembi ilaahay laga galo ka ugu weyn wey adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay naarna aad ku waarayso saas daraaddeed mushrik ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo ka labaadeen loo dembi dhaafayni waxa weeyaan waa mushaaxin waa cuqdadlow waa xiqdile ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah asagana loo dhaafi maayo waa cajiib mushrika garanaya kan uurka ka jiran ee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan maxaa lagu maagay sababtu wax weeyaan u fiirso meesha la geeyey isaga iyo mushrigii baa laysgarab dhigay waa la fogeeyey waxaan meesha ka fahmaynaa ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta ah waad nacab tahay xiqdi baad u haysaa xasad baa kugu jira nacayb baa kugu jira waa wixii ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala meeshaa keliyana ma ahee munaasabaad fara badan xiqdiga iyo caloolxumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad ilaahay naxariistiisa ka qaddo dembi dhaafkiisa ka qaddo halis u gasho rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi maalin kasta oo khamiisa iyo maalin kastaoo isniin ah acmaasha addoommada kor loo qaadaa ilaahay baa acmaasha loo geeyaa markaasaa ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa cid kastoo addoommadiisa ka mid ilaa cid mushrigoo ilaahay iyo addoommadiisa xaqii alle ka dhaxaysiiyey mooye yaa kale nin kalaas isagana aan loo dhaafayninoo maalinkaasi isagana aan khamiista iyo jumcada marka acmaasha la qaaday aan loo dembi dhaafaynin waa kee wuxuu nabigu sal lla lay wasalam waa ruuxa isaga iyo walaalkiisa muslimka ay ka dhaxaysa shaxnaa xiqdi uu ka dhaxeeyo alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala labadan xiqdiga iyo xumaanta isu haya dibdhiga arrinkooda u kaadiya ilaa ay ka soo heshiiyaan meelo badan baad qadi marka lianna ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay waxaa ka mid a in qalbigaagu saliim yahay qalbigaagu fayow yahay qalbigaagu xaadhan yahay dadka muslimiinta wada jecesha xumaan aadan qalbiga ugu haynin qalbigaagu inuu u fayow yahay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu fadli badan rasuul ilaahayo
wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam ruux kasto oo mahmuumul qalbi as-saduqul lisan qalbigiisu mahmuum yahay carabkiisuna run badan yahay waxay yiraahdeen garanay midka carabkiisu run badan yahay qalbigiisa mahmuuma maxaa laga wadaa maana fahminen oo cadde wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam waxa laga wadaa huwa at-taqiyyun naqiy wa midka qalbigiisa alla ka cabsi ku jiro qalbigiisuna daahir yahay oo nadiif yahay wasi wada nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri waa midka qalbigiisa aan dambi ku jirin gardarro iyo xadgudub iyo dulmi ku jirin dhilli iyo khiyaana ayna ku jirin xasad uusan qalbigiisa ku jirin kaasa ilaahay adoomada ilaahay ugu fadli badan uguna jecel yahay saas daradeed hadaad qalbiga xumaan ku hayso xaaladahaas iyo waqtiyadaas munaasabka qiimaha badan ee laysa saamaxaya waa laga reebi waad ka hadhaysaa waa inaad marka qalbigaaga nadiifiso oo aad daahiriso oo aad ka dhigto qalbi saliim oo fayow nabigeena salawaatu rabbi wa salaamu alayhi saddex bari oo isku xigtay buu saxaabadiisa oo la fadhiya wuxuu ku yiri waxa idin soo gali doona nin ahlu janna ah saddexdii bari ba hal nin baa soo galay ninkii haday daba galeen saxaabadu ay fiiriyeen warninkan saddex bari janna looga marqaati kacay xaalkiisu muxuu ah haday raadiyeen waxa cadaatay ninkaasi cibaadad badan oo ragga la dheer yahay ma jirin soom badan iyo salaad badan iyo cibaadad oo saxaabada kale la dheer yahay ma soo bixin laakiin maxaa la helay waxa la helay oo uu sheegay hal habeen ama seexanin anigoo qalbigayga ruux muslima xumaan ugu haya waa midda uu meesha ku gaaray waay sidaas daraadeed haddaad ilaahay dambi dhaafkiisa rabto iyo acmaashaada in meel fiican la geeyo qalbigaaga ka shaqeeyo hagaaji xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iska saaro iska nadiif Allah tabaaraka wa ta'ala mu'miniinta markuu tilmaamayay saddex qaybood buu ka dhigay fi suurati al-hashr qaar waa muhaajiriin qaarna waa ansaar qaarna waa qolada saddexaad oo tilmaantan la siiyo walladina jaa'u min ba'dihim labada gadaashooda kuwa yimid ee mu'miniinta damba ah ee dib ka yimid yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iiman waxay dhahayaan rabbiga noo dambi dhaaf annaga iyo walaalahanaga nooga horeeyay iimaanka noo dambi dhaaf wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina aamanu qalbiga naga allah xiqdi ha gelin xiqdi aanu hayno dadka mu'miniinta ilaahu qalbiga ha naga gelin marka xiqdi haduu qalbigaaga haysto dib kugu filan waa ku hayaa dib in kugu filan waa ku haysataa aimada salafka ridwaanullaahi calayhim qaar kamida waxay ku fasireen xadiidkaas uu nabigu sallallahu alayhi wasallam habeenka shacbaan ay kala baranto ilaahay waa u dambi dhaafaa adoomadiisa ilaa mushrik iyo mushaahin mooyee aimada salafka qaar kamida waxay ku fasireen mushaahinka waxa laga wadaa waa ninka saxaabada nabiga sallallahu alayhi wasallam uqdada iyo nacaybka u haya sida imaam awzaa'i alayhi rahmatullahi ku fasiray waxaan shaki ku jirin xiqdiga kugu jira dadka aad u hayso sida ay ilaahay ugu kala dhow yihiin buu dambigu u kala weyn yahay dad xiqdi iyo xasad iyo nacayb loo qaado waxa ugu daran uguna dambi weyn saxaabadii nabiga sallallahu rabbi wa sallam alayhi lianna waxay ahaayeen awliyadii ilaahay doortay ummadda nabi maxamed ka xushay saabiqiintii bay ahaayeen ardadii nabi maxamed bay ahaayeen kuwii quraanka iyo sunnadaba lagu amaanay lagu taskiyay bay ahaayeen kuwa markaad xaqdi iyo xasad u qaado shaki ma laha hadaadan gaal ahayn ina dambiile xaq aad uga fog inaad maxay ilaahay tabaaraka wa taala quraanka kariimka wuxuu ku sheegay markuu ka hadlay saxaabadii nabiga iyo siday nabiga u garab istaageen u xoojiyeen ay dhinacyaha uga galeen oo diinta u xoojiyeen Allah wuxuu yiri tabaaraka wa taala liyaghiidha bihim al-kuffar gaalada in lagaga xanaajiyo oo ciil la bado daraadeed buu Allah saa u yeelay ninka xanaaqsan ee ciilkii carada u haya saxaabadii nabiga sallallahu alayhi wasallam
aayadda waxa laga qaadanayaa inuusan muslim ahayn aymadii salafka qaar ka midana saa u daliishada ridwaanullaahi calayhim. sidaas daraaddeed saxaabada inaad cuqdo u qaadaay mas'alo sahlan ma aha. cuqdada iyo xiqdiga la qaadato ugu culus waay. waxaa soo raaca aymadii salafka ridwaanullaahi calayhim, ardadii saxaabadoo taabiciintii kuwii ka dambeeyey, a'immadii saddexdii qarni, culimmada muslimiinta ee sunnada u taaganee diinta faafinaya, kuwaasaa ugu daran inaad xiqdi iyo cuqdad u qaado. dadka kale muslimiinta guud ahaan ayaguna waa soo galayaan, maxaa yeele nebigu ma kala qaadinta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin way sii kala culus tahay. saas daraaddeed xiqdiga shiicada iyo raafidadu, cayda ay saxaabadii nebiga caayayaan, xiqdiga ay u qabaan, colaadda ay u qabaan, nacaybka ay u qabaan, ayagiyo inta raacsanba shaki ma laha in ay gelayaan xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. dad ilaahay doortay markaad adiga ku mashquulsho shaqo ka dhigato, ya man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. awliyadayda ruuxii la collaytama anigaa dagaal u iclaamiyey ha ku talagala dagaalkayga. saxaabadii nebiga ninka ku mashquulsan ee laga kari la'yahay dagaal rabbi tabaaraka wa tacaala ayuu ku jiraa. nin ilaahay dagaal la galayna shaki ma laha inuusan marnaba raynaynin oo laga adkaanayo, oo ilaahay tabaaraka wa tacaala adduun iyo aakharaba uu ciqaabahayo, cuqubada rabbi iyo cadaabkiisa inuu halis ugu jiro. muslimiintu marka ha kaa nabadgaleen, qalbigaagana u fur. ya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. si lagugu dambi dhaafo waa dantaada iyo maslaxadaadee cafi dadka, saamax. waalkaadimiina alghayb waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. haddaad cadhaysantoo dhib aad dareemayso, qarso dhibkaaga, cadhadaada celi, dadkana iska saamax oo cafi. alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. ya abubakr sidiiq radia allahu tacaala canhu ardaah markuu ku xanaaqay ninkii mistax ibnu athaatha, ya markuu ku xanaaqay oo uu caaisho dadkii ku been abuurtay ka qayb galay, uu beenta faafiyey abuuradka, kadibna uu yidhi dib dambe inaanan u masruufaynin, qaraabay ahaayeen. ilaahay aayadunu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. war miyaydaan jeclayn in ilaahay idiin dhaafo idin saamaxo? jawaabtu waa haa, waan jecelnahay. ilaahay addoommadiisa saamaxa, cafiya, qalbiga u fura, u naseexeeya, muslimiinta jeclow. midka qalloocsanee dembiga kale dembigiisa nac, laakiin isaga ha nicin. ya dembiga iyo ahwaada iyo xumaanta lafteedaa la naca, laakiin shakhsiga muslimka lama naco, lamana kahdo. lafihiisa waa ruux muslima, caasiba ha ahaado. sidaas daraaddeed danaha adduunyo dagaalka ku saabsani meel ku geyn maayo. xoogaa baa idin dhex maray, sax. haddii shaxnaaga aad u haysa uu yahay ruuxani, yacni fikirka uu xambaarsan yahay baa wuxuu yahay fikir khariban, diin ahaan baad uga hijrooto, wuxuu watiya mabdi'iisa khaldan, taasi waa mas'alo kale. laakiin waxaad u dagaalsantood, u xanaaqsantood, u necabtahay waa adduunyo. kursi baa idin dhex maray, xoolaa idin dhex maray, waxoogaa baa idin dhex maray, taa maya. shaxnaaga noocaasa lama ogola. sidaas daraaddeed si aan jaaniskan uga faa'iidaysanno, waa habeenadan inugu soo aadan weeye. bisha shacbaan inay nis noqoto waa habeenadan inugu soo aadan. qalbigaaga wakhtiga yaree laaban intaad ka shaqaysiiso, daahiriyo nadiifi insha allahu tacaala, si ilaahay qalbigaaga u daalacdo, kadibna lagugu dembi dhaafo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ood uga mid noqoto dadkaa la saamaxayo habeenkaa biidni